shir lagaga hadlay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha ganacsiga maaliyadda iyo shirkadaha ka ganacsada soo dejinta shidaalka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga shirkan oo ay muhiimadiisu ahayd sidii qiimaha shidaalka loogu soo celin lahaa qiimihiisii hore wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamuud xasan siciid iidle saajin ayaa isagoo halkaasi ka akhriyay go'aamadii ay ugu tala galeen xakamaynta kor u kaca qiimaha shidaalka waa dab shidaalku caalamka korra wuu kacaa hoosna wuu dhacaa inta dambe ee dhoweyd shidaalku kor buu kacay kiciddaa shidaalku dee dadka moogta ka bacmishareynayaan wuu afagaranayaa oo wuu taabanayaa iyaga markuu taabtana dadweynaha wuu taabanayaa saaka marka halkan isku yimannay annagoo eegana danta dadweynaha waa si fiican baan u wada hadalnay waxaa meesha ku jiray laba shay kordhin ay kordhiyeen dadka shidaalka keena iyo kordhin kale oo ay kordhiyeen dadka kaalmaha wax ku yimi dadka shidaalka dibadda ka keena suuqa yaa keenay inay korortiyo keenaan laakiinse dadka kaalmaha ku yimiya maanu arag wax daruuri ah inay kordhiyaan iyaga nafaantooda korortiintoodii waxaan dhihi wax ka tanaasula waxaanan meesha ka saaraynaa kordhinta dadka kaalmaha wax ku iibiya ay kordhiyeen cusub maanta laga bilaabo naaftada waxaa lagu iibin karaa 7,200 korma dhaafi kar oo shilin somalilan batroolkuna 8,200 korma dhaafi karo halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500 shidaalkana lagaga iibinayey 8,500 hase ahaatee shirkadaha ka ganacsada soo dejinta shidaalka ayaa iyagu u muuqday kuwa aan ku qanacsanayn go'aamada laga soo saaray kor u kaca qiimaha shidaalka isla markaana aan dhankooda la hadlin warbaahinta wax jawaabana aan ka bixin go'aamadaasi taasoo muujinaysa in aanay labada dhinac isla meel dhigin arrimihii ay ka wada hadlayeen. Cabdirashiid Cali Barre, Sub TV, Hargeysa.